afhayeenka hore ee madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Chama ahna murashax u tartamay golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Sanaag ayaa maanta gaaray isla markaana si ballaaran loogu soo dhaweeyay deegaanka Dooyaha ee galbeedka degmada Ceeri Gaabo waxaana kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa magaaladaasi ku sugnaa ay murashax iyo waftigi uu hoggaaminayo kaga hortageen duleedka magaaladaasi iyaga oo safaf dhaadheer ku jira isla markaana ruxaya calanka xisbiga kulmiyay iyo astaanta libaaxa ee murashax Maxamuud Warsame waxaana kolkii uu halkaasi soo gaadhay uu mid mid u salaamay dadweynihii soo dhaweyntiisa u taagnaa iyada oo mawjado dad ahay u soo gelbiyeen dhinaca magaalada Dooyaha waxaana munaasabad ballaaran oo loo qabtay halkaasi ka hadlay cuqaasha waayeelka iyo waxgaradka iyo haweenka magaalada Dooyaha oo sheegay inay murashax taageerada iyo codkaba la barbar taagan yihiin murashax Maxamuud Warsame Jaamac marka hore waxaan salaamayaa bahweynta Dooyaha afaafood oo maanta halka wadcara ka muujisay sida rag iyo dumar cuqaal dhallinyaro mutacallimiin haween da'yar aan u kala hadhin soo dhoweyntii maxamuud xildhibaan maxamuud warsame jaamac cali muuse leeyahay ku soo dhowow doonyihii ku soo dhowow madasha aad aragto ku soo dhowow codkii oo lagu siiyo waxaan idinkula dardaarmayaa codka deegaanka nin baa iska leh oo u sharaxan codka baarlamaanka waxaynu siinaynaa oo isku ognahay waa inaan ku kala baydhayn Maxamuud Warsame Jaamac war soo codka siin mayno war soo sidaa run ku sheegi mayno war soo ballan ku qaadi mayno war soo waaxdi ku geli mayno war sidaasaa inoo ballana waa xildhibaanka ugu da'da yar xildhibaanada iminka tartamaya aad baan ugu soo dhoweynayaa waxaan ku leeyahay ku soo dhowow degmada Dooyaha waa degmadaadii beerahaaga waa kuwan waxaad tahay nin degaana waxaanu ku leenahay hooyo hiilba oo kula garab taaganahay warsow saamaha ballantaanu waa libaaxa insha allah waxaanu soo dhoweynaynaa waftigaa qiimaha iyo sharafta badan ninkaa la yidhaahdo Maxamuud Warsame Jaamac waa nin dhallinyaro ah waa nin u dhashay deegaanka Dooyaha beertiisu galbeedka magaalada Dooyaha ay ku taallaa hore halkan looga doortay golaha deegaanka uu kaga soo baxay wasiiruu soo maray madaxweynuhu tagay kursigu dhinac dhigtay afkiisu ku hadlay intaasoo dhan wuxuu tabi weyday iminka wuxuu socdaa golaha baarlamaanka siduu hankiisa kor ugu qaado ilaa heer madaxweyne ka gaadho ummadda dooratay ee deegaankana uu wax ugu qabto calaamada lagu dooranayaa waa libaaxa asad baa asnaantiisu taayaarka Maxamuud amiirkii Warsame Jaamac baa aabe u ahaa waa inaan aqoon iyo kartilo waa inaan aragtaan isagaa lamaan siinaynaa maxaanu siinaynaa codka dee ummaddoodan baa amintee doorta iyanka Maxamuud Warsame Jaamac oo ah nin yacni la yaqaano oo horu soo shaqeeyey tuulada maxaa la oran jiray badiisa waxa loo jirrabe jirrabe ah oo dadka wax badan u soo qabtay maantana waxaan rabnaa halkuu jooga inuu horuga sii marino soo diyaar uma ahayn codka siino golaha baarlamaanka aanu haynaa war soo sidaa maaha war soo sidaa maaha haa maxamed waad maqlaysaa golaha deegaanka ninka la yidhaaho maxamed saalax cabdi ayaanu isna u haynaa waxna la isku ogyahay oo nin walba gurigiisii isagoo jooga gabadh iyo wiil baa odayo habagba in loo odayo maxamed Warsame Jaamac cali muuse waana la isku yaacsan yahay waana soo saaraynaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Doonyood oo si gobonimo lagu soo dhaweeyey xildhibaankoodii Maxamuud Warsame Jaamac xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac waxa leeyahay reer Doonyood say kuu soo dhaweeyeen waad aragtaa iska daa xildhibaannimo ee kabihii madaxweynaha halka kugu taleen cudud iyo cod iyo caqli iyo aqoon intaba waa la garab taaganahay codkii golaha wakiilada ee Dooyaha laga gudoon meesha waa buqacada ugu dambeysay Maxamuud Warsame Jaamac laga taageero inta kale dhan waa haystay tanna taageero xoog leh baynooga muujinaynaa Maxamuud ma dhihin Maxamuud ma dhihin waxaan leeyahay quraan ku quuso Dooyihii la isugu iman maayo
محمود ما حقف ما طلع دوني ما ها ما توحوا مري ما صب كاستان سلان أي وجو صر يا ما صب كا إن محمود على سومالن ملحتين مدة ما ترى وحوا رباينو halkii kor uga sii qaado garbuhu ku duulayay iyo maxaan ku laadayay iyo taayiradu ku soconayayba waynaga waxaan idin ka codsanaynaa oo idin ka codsanayaa inaad codkiina siisaan oo ugu ridaan libaax aad iyo aad biyo nagu mahadcelinaynaa kuna soo dhaweynaynaa codkana siinaynaa libaax war waxaanan maanta daahir ku arkay libtiinii waxay tahay oo meel walba laydinka hadalayaa oo dadkiiba ay isu keenteen rag iyo dumar wanaagana aad shubteen anigu idinka aqbali maayo laakiin waxaan idinka aqbalayaa waraaqda marka la yidhaahdo doonyi waxa ka soo baxday libaaxa intaa haddaan cid kale la shaqeeyo kale baanahay aanan cid walba odhan daahir anigaan jeclaa ka soo wareegin goraba waxay lahaayeen ayaan dhaweyto reer gebiley halkanba hooyadii somaliland maahe halkanba hooyadii somaliland waa la arki doonaa war maxamed iskaba nasaadaro inta yara kaad bayn kara iskagaba dhiibo aitaaa kugu xirane indhihii labaantii reerka waata farihii reerka waata sidaasaan cali ismaaciil barrana u sheegi doonaa reerkii waa dhan yahay dee odaygaa yar isma laha intaa taabta cali qasa ayaa yaraa halka ka dhawaajiye ee sha allah usna waxaan is leenahay inaanu kaadhkayna kala tegen cod baynaanu soo dooraday baan aaminsanahay idinkaa ku filan halka annagu maanta baan diin nimaadno iyo waayeeladayadu iyo musharaxu waanu shaqo tegaynaa insha allah halkan idinkaa ka shaqaynaya idinkaanu idinku ognahay toolkii jira baanu idin leenahay miidaamada ragga ku jira waa laga maarmayaa usuq maasaq reer kuma baahniyo macsiyo hoogi dadka ninkii mudan baa lagu maamuusayaa maxamuud baa maanta yeesho loo midoobayaa muuse saalax cid kale ma taagno lagu maameesha waa meel barakaysan muuse saalax bay midaysay haddana waxay midaysay labadooda musharax maxamuud warsame shaama iyo musharaxooda kale ee maxamed maxamed saalax murashax maxamuud warsame jaamac oo isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaanka doonyaha uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen sida oo kalena ka warramay waxqabadkiisa iyo muhiimadda uu deegaankani ugu fadhiyo. Allahu Akbar. Fadhxa wa nasr. Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato. Si farxadda iyada iyo shucuurta iyada lama koobi karo. Waxa weeyaan maalin aad iyo aad noogu weyn, waxayna ku beegnayd maalintii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu xornimadiisa dib ula soo noqday ee 18 May. Waxaan u mahadcelinaynaa dayaxa iyo goob oo iyaguna saaki si fiican noo soo dhaweeyey, laakiinse soomaalidu waxay tahay gorgorhaadda ka weyn. Doonyuhu maanta waxay muujisay inay deegaamada oo dhan ay ka weyn tahay, annagana waxayna tustay taageerada weyn ay noo hayso. Aad dirteen makhraati caddaanana waa furteen. Fariintaad dirteen waxa weeyaan foodka halkan yaalla inaan cidina ku murmaynin, cidina ku soo lugo-aynin, laakiin afartiinna iyo cududdiinna iyo taageeradiinnaba codka golaha wakiilada libaaxa u garateen soo maaha. Idinkaa go'aansaday soo maaha. Cidnaydu kuma qasbi soo maaha. Halkan waa deegaan goba, waa deegaan dadka soo dhaweeya, waa deegaan dad badani ay doonayaan inay wax ka soo doontaan, laakiin maanta waxaa caddayseen in deegaankan uu yahay in hal meel uu codkiisu marayo oo kaa baarlamaanku libaaxa yahay. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa baahidiinaan ogahay, deegaankanaan ka tirsanahay, anigu reer Dooyood baanahay, waa tan beertaydii, waanan idinla soo degayaa. Bartanaan ku soo socdaa, bartaan doorashada u gelayaan doonayaana waa Dooyaha. Halkani aniga waa gurigaygii, ninna gurigiisa looma marti geliyo, ninnana gurigiisa looma soo gacan dhaafo. Gurigayga ma cid baa igu imanaysaa? Intaasi kadibna waxa uu xadhigga ka jaray xafiisyada garabada ragga iyo haweenka ee murashax maxamuud warsame uu ku yeelan doono magaalada Doonyaha. Ugu dambeyntii murashaxa ayaa dadweynaha kala qayb galay madal lagu soo bandhigayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee deegaanada gobolka Sanaag uu caanka ku yahay. Yoni Sheekh Axmed, Star TV, Ceeri Gaabo. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel.
بان حساب تفرانية حرفضها وحسو صار حنانكي بلوشدة حير كنو إسلام يهو ماان تكوح السليه لغالا عكت هذا دهبشي البانك إترناشنال كفرو دهبشي البانك إترناشنال أكون نظر كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفسمن أكاون كحرا أكون كاقة دهبشي البانك إنترناشنال أذيق عصر إيه دهب أذيقو استعمالي موبايل كاقة سمتل وحال أذيق إيه دهب لعقو قدري كرتا أكون كاقة لعقنا لقاقة صدري كرو ستو سنة وقلص عن كرتيد لغدقاقة أكون كاقة دهبشي البانك إنترناشنال كو استعمال موبايل كاقة سمتل أذيق عصر إيه فورتشي أو حواريهيسو آدو سرعي يكونا استعمال ميلكستا إيه مركستا فيديو كول فورتشي ku isticmaal simikaad kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group